سودا وذا مركلة طاوضة يلو وانيقو عبد الرحمن بدال حاج داهر وحان دليا نسيب درو عاو حوين برنامج كي ودن بي برنامج كان عاو يا عالمك قيبتن قبي هان بوحان دبيو قدونا وايه تلفشن كبي بي سي سومالي او سومري إميكو حانو باقي يا صاحبك محمد حراري او يلا تشوغي استوديها محمد حراري سودا وو هل كان ليس لسومري بي بي سي سومالي بدال حاج داهر ادي اد اياد امهات سنتهي طبعا ماها مالين فضت مالين عن دوانه هنسوقيي مالين عن هوري وقرشين عن مع سلامي برنامج عن جعلهاي لكن وحولي با بلو اي دماد اي ليهين ماها وهكاك سيدو بدان شاقي تلفشيكا بي بي سي سومالي عاوة ايو كويك بلسان ابن حسوسيو لانتا افكا سومالي اي بي بي سي دي لمحرين سيابا كالي او عن قدالك شرح دون اي اي اسي جري دونتا ان ديبو اغني برنامج كان تلفشيكا بي بي سي سومالي وحالا بلابي أفر إلا باتنكي أبريل لابكون إيو تضبي إيو طبنكي وحا قنديقو أها كوحدن وهاد وجيهدو دا دابعان وذا قران إيسان حلقا وحا هو قاميني فرحان محمد جمعالي أو باهيي برنامج كي يوغو هرري تلفشن كا بي بي سي سومالي كباحا كلن تو ناكسن كلن سودو وذا حرونتا وراركا دوني دا لندن وراركا وقوة وين عالمكا warbixin gaar ah ayaanu idin kaga haynaa Lubnaan halkaasii oo qaxootiga Suuriya dabin ugu dhaceen ka ganacsiga sharci darrada ah ee xubnaha bini aadamka waxaanu ka warannay bariga dhexe Soomaaliya Asia Africa Europe iyo guud ahaan caalamka waanu ka tabinay dhacdooyin kala duwan intoo barnaamijkan jiray barnaamijka BBC Somali TV oo ku bilaawday 15 daqiiqo 30 daqiiqo ayaa la gaarsiiyay sanad gudihii bishii July 2018kii waxaan loo wareejiyay studio han weyn oo qalabka casriga ah ay yeelan waxaaliyadii aan anigu ku soo biiray maalinta ugu horeysay markii la balaariyay waxa barnaamijka martii ku ahaa raisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayr kaas oo sidoo kale wareysi siiyay barnaamijkan markii la bilaabay aniga iyo waftigaan hoggaaminayay waxa ku soo dhaweeyay kumanaan Soomaaliyeed oo isu soo baxay oo muujinaya dareenka ay u qabaan dowladnimada iyo dad Soomaaliyeed oo rajaynaya in dalkoodu uu noqdo dal la mid ah dalalka dunida ama ka wanaagsan halkan waxa ka muuqatay marka shucuur Soomaalinimo shucuur wadaninimo shucuur dowlad jacayl marka halkan anagu marti kuma nihiin waxaan nimid qayb ka mid ah dalkeena geeska Afrika madax kale ayaanu barnaamijkan kula hadlay waxa kamid ah madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar Geelle oo aan wareysi ka qaadnay bishii December 2019kii isagoo ka hadlayay mucaaradka iyo dimuqraadiyadda Djibouti waxa uu xilliga yiri hayna tusano meesha yaani loogu diidayo inay jariidad qoraan oo inay idaacad ka hadlaan oo inay waxay doonaan yiraahdaan wax ma garanaysaa anagu aanu diidnay ma jiro sharciina uma diiday laakiin waxa aan doonayaa maahina sida aanu doonayaa maahina si kale ma jirto qofka oranaya isagaana dimuqraat ahayn dema waxa ka qayb qaadatay halgankii gobolnimada Djibouti wad gabowdii baad u jeedaa miya wali ma soo gaarinay halgankaas ka qayb qaadatay wax badan baad dalka imi ka muddo 20 sano ku dhawayd madaxweyne ka ahayd saddex doorasho wad ku guuleysatay doorashadan aad soconaysa toobkan markuu ku dhamaado madaxweyne waqtigeedu ma ka jawaabtaa waxaan ka jawaabi doonaa markeed ka hor jawaab ma jirto jawaab ma jirto ma waqtigeedan ka jawaabi doonaa wey wahagaag kaftan iyo xageelay qaalib dhaxmaray jawaab dib loo dhigay arrimaha dimuqraadiyadda aanu geeska Afrika ka wareenay waxa kamid ahaa doorashooyinka Soomaaliya Kenya isbedelada ka dhacay Ethiopia iyo saameynta ka dhacday deegaanka ee Soomaalida ee Ethiopia wariyasha BBC Soomaali ee ku kala sugan meelo kala duwan ayaa warbixin ka soo diray Hargeysa Muqdisho ee jigjiga dhulka Soomaalida ilaa dafaa caalamka oo aanu warbixino kala duwan halkaasii idin kaga soo tabinay waxa kamid ahaa jeel ogaadeen oo muddo la sheegay in ay tacadiyo ka dhaceen BBC Soomaali TV ayaa noqotay warbaahintii ugu horeysay ee ka soo warantay iyo markii la xiray xabsigaasi waa kan Axmed Haaji oo xilliga halka booqday wuu maran yahay qashin baa ka buuxa laakiin muddo aan fogeyn waxa ka buuxay dad wax ka dhigan ciqaab adoon astaan ayuuna u ahaa wax kasto bini aadam ku dhibsado
jeelkan wuxuu ka kooban yahay lix qaybood qaybtan waa tii ugu darnayd waxay gaar u ahayd cadawga taliskii hore si gaar ah xubnaha ONLF iyo dadka ku aadeysnaa inay taageerayeen hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha waxa ay sheegeen in halkan ay ka dhaceen qaracan aanu la malaysan karin dabcan sheekooyin kale oo qaracan leh kuwa farxad leh kuwa dhiirigelin leh iyo kuwa muhiim ah oo danta guud ee bulshada saameyn ku yeesha ayaanu idiin soo gudbinay ragun kama shaqeynayn barnaamijkan waxaa shaashadaha ka soo muuqday gabdho wariyaal ah oo xirfadooda muujiyay habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena caawaya caalamka waa anigoo Aisha Afrax qodobada wararkeena ugu waaweyn waxay kala yihiin kala soco BBC News Somali Television ka raadiyaha online-ka iyo bogagga bulshada halkani waa London barnaamijkuna waa caawaya caalamka inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeena caawaya caalamka waad ku mahadsantihiin daawashadina inta iyo in kale oo aad hore u aragteen ayaanu idin kaga soo gudbinay barnaamijkan shantii sano ee dheeraadkii u dambeeyay markale aan ku celiyo telefishinka BBC Somali ama barnaamijka caawa iyo caalamka caawa ayuu ku eeg yahay laakiin laanta afka Soomaaliga ee BBC da wali waa ay sii jiri doontaa bidan aad badmaad santa xaraare ee barnaamijka sida aad inoogu sharaxday taariikhdiisi iyo waayasiisi saaxib marka waxa la isweydiinay marka BBC da maxaa dadku ay helayaan BBC laantayn afka Soomaaliga oo soconaysa saad sheegtay sidee loo helayaa sidee u gaadhisaa dhageystayaashina iyo daawadayaashina bidano nasiib xumo ama nasiib wanaag waxaanu ku jirnaa xilli casri ah oo ay dhalinyaradu aanay si toosa u daawan telefishinada ama raadiyaasha ay u baahan yihiin warbaahin casri ah BBC duna waxay ka mid tahay hay'adaha ay dhabto khasabtay ee doonaysa inay dadka ku gaadho degelada ay joogaan barnaamijkan waxa uu inta badan isku bedeli doonaa barnaamij digital ah waxa ay daawadayaashii halkan ku xirnaanaga wararkan iyo warar la mid ah ay ka heli karaan Facebook-ka YouTube-ka website-ka BBC-da iyo waliba raadiyaha Instagram-ka iyo waliba raadiyaha oo aan ognahay inay dad badan oo dhulka miyiga ah degan ay BBC-da ku xiran yihiin aad baad mahadsantahay Maxamed Cabdi Xaraare oo isaguna inoo la socodsiinay taariikhda oo imika inoo haya agaasinka BBC Television Somali aad buu mahadsan yahay Maxamedna sida fiican hawsha ugu soo shaqeeyay waxaan jecel lahaa imika inaan u gudubno qayb kale kamida oo shaqaalihii ayaan rabay inaan u yeero waa garseen aan kugu yeero kan ugu horeeya Usmaan Cabdi Xasan oo barnaamijka telefishinka kii ugu horeeyay maalinta soo saaray soo dhawow Usmaan baan studiyaha ku soo dhaweynaya Usmaan waxa la yiraahdaa taariikh lama ilaawaana sax waxa tahay ninkii soo saaray barnaamijkii ugu horeeyay BBC Television adiga waa ila joogtay farxanaad aad u mahadsantahay Maxamed sidoo kale aadna waa mahadsantahay qalab cusub oo BBC World Service ku shaqeynaysay oo aan Television Somali ee televishinadeena anaga leenahay aysan oolin oo kuwii dunida ugu dambeeyay ayaana la dhex keenay inkastoo tababar dheer aan soo marnay farxad ay ahayd farxana presenter ahaa dhabarka waxa iga taagnaa BBC dadkii ugu sarreeyay anoo qalabka ku cusub markaasaan batoonkan riixay oo ina daraadaray maantana anigoo ii daaran yahay ayaan geesaha iska fiirfiiriyaa marka intaasan ka faa'iidnay waxaan malaynay asxaab badan ku wada shaqeynay waqti qiimo leh oo soo qaadanay saaxiib badan kama tagayno oo si kalaan ula shaqeynay qaar ka mid ah BBC si joogayaan marka waxaan isleeyahay farxad bidhan farxadna lama jooga caawe adaa nala jooga dadkii meesha aan wada furnay waxaan leeyahay bidhan adaa naga qancinaa isban caawe aranu waa kanaasna ma maqra waa caawe ee taariikh oo aan anigu isugu sheekayn leey ninkaagi bilaabay caawiye caalamka inaad caawina soo xiraysid adoo yara ciraysid barnaamijka aniga dhabarka dambe idin fadhiyo hawada idin soo gelinay haddana halkii aan ku laabanayno waxaan jeclaa no suk aan idin ka dhaxgale bidhan baa su'aasha weydiin doona laakiin u yeera ninka caawa barnaamijka soo saaray kan ugu dambeeya Axmed Xaaji Xasan Axmed Xaaji Xasan soo dhawo Axmed Xaaji Xasan soo dhawow barnaamijka qayb weyn baad ka qaadatay sida la sheegay meelo badan baad ka soo warantay jigjiga xamar hadduu iba kood maayo Kenya barnaamijka lagu xirayna soo saaray laakiin si caawa ay isugu timid kii u dambeeyay aad soo saaray waa mahadsantiin horta barnaamij TV oo qalabkan iyo sidaan u design gareysan oo u naqshadeysan oo Soomaali af Soomaali ku baxay in la helo muhiimay ahayd soo saarista ma fududo
مرنا ما أنا أسلم أنا فضوضة لكن كحبنا هوا سكوف لنا هذا ما أنت هذا مركب برامج إسلاق قبنا وفي أنت هذا برامج كأنت يرو ودم بيس التاريخ ليش أنت صار لصوت عفي إن لصوت صاروا ويرو أصل يدير إن بارتان بدل لسميه إن عضت كل لصوت هلو كوي أجوهري كوي ودم بيه كوي شن سنة وها أجوه ناس مقالة داونيس شن سنة مقالة دي أن داونا أنا قيبت أنك أهل لو كنت تدوي تمان كي أن قيب كأه بلو جدي حدنا لقد كنت اقول لك احمد يمكن ان اكون بشرى نور او يدنا كم هيد كبدها برنامج ك نو هلا عيميرا مسنو يفتيني بشرى سودو بل يغور بشرى درينك هاغا مالتو رسيد اذا عدوت كشقين ديجيتال كود كسوشل كاس الصوماليا لكن مالتو رسيد برنامج كعاوي عالم كاد ادو سوتشي دينيسي محد ريمس يعاوى والله وحوين بندريمي فرحب بندريمي عاونا فرحب بيتها إنن رمانتين ب وده جوجر برامج كي والحراء أنا بي بي سي هذا كمان انتجين وين جوجنا قيبة كلام كسب موقن دورنا لكن برامج كي بي بي سي سومالي تي في وبحر مية إن أت بعد أمها تسنتها إن بشرة يرو بدارو رالنا قا أنت كلا أدمان تيم كا بلا سودو جنيدي فرح سودو محمد أحمد ديسن سودو عبد الشريف سودو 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 أنا أقول يلا نروح لهنا أرجع لسه كوه بعد نقول لك أدبان أدبان نقول مهد علينا تيمكا شنيدي أو سكون بريهان دم بقية أفريقيا إنجليش كنو تشوي شنيدي كونغراتيليشن عبد الشليل أو قدم بيه and بيلا أو فرما حتى قال كسر رميس مقدشة شوكتي أدبان السلام يا أمر أنا سلامنا يسحب كده سنة dadka salaamay Soomaaliyeed waxa la yahay ayaanu kusoo gabagabeynayna barnaamijka caawa iyo caalamka waad ku maadsantiin daawashadina sidaas iyo nabad galiyo bye bye